محاد كلا سعوتا أسبابها غار كوا عالان كسومالي لان إيجييغا سومالي دا آد لوغا حدال هايو أرهمها لغوار كي أيا وحا او كغسو عان يهي دمان على مدى أدون كي أي دولده استعمالان هدبا محايهين على مدىها او غار كوي هاي محاينو سيكاو غان كرنا سببتا كانتاي وربيحين تيننها أيين الدائها كغرو غينا حقيقوين لوغا دي او كصابسان عالان كجموريا دا سومالي لان tan iyo 1990 kii markii saddex midablaha tawxiidku ku qoran yahay laga taageeyay magaalada Burco ayaa Soomaaliland waxa ay marti gelinaysaa horumarkii ugu ballaadhnaa waxana ay ku dabaalanaysaa nabadgelyo iyo xasilooni aan kala joogsi lahayn taasi oo ay dimuqraadiyaduna u raacday iyo doorashooyinka qof iyo codka ah geyiga geeska Afrika ayaanay ka jirin xasiloonida ay Soomaaliland haysataa oo wadamo la aqoonsan yahay ayaa ku guuleysan waayay inay sidan oo kale sameeyaan intaas oo kaliya ma aha cid kasta oo dhanka noqota jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa luluanta oo mustaqbalkeedu soo afgo'aa si degdeg ah arintani ayaa si weyn geyiga Soomaalida waqtigan xaadirka ah looga hadal hayaa waxana la isweydiinayaa sababta keentay caalanka Soomaaliland ayaa arrimaha uu gaarka leeyahay waxa ka mid ah weligiis meel laga taageey lagama rogin haddii aynu tusaaleyaal kooban soo qaadano madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa si weyn uga soo horjeestay jamhuuriyadda Soomaaliland waxana uu iska hortaagay siyaasadda arrimaha dibadda inay talaabooyin wax ku ool qaato hase yeeshee ugu dambeyntii talada ayaa lagaga guuleystay oo waxa ka horyimay shacabka waxana uu noqday dadka rayidka ah ee ku dhaqan magaalada Muqdisho haddii aynu tusaale kale soo qaadano haweeneyda Kongareeska Mareykanka ku jirta ayaa waxay dadaal badan ku bixisay sidii ay xasiloonida Soomaaliland u soo gabagabeyn lahayd isku dayo badan oo ay sameysay ayaa waxa ka mid ahaa inay soo gaadhay magaalada Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland Soomaaliya taasi oo ay lacag u qaybisay dadka warbaahinta hase ahaatee ugu dambeyntii waxay weyday awooddii ay lahayd sida oo kalena mustaqbalkeeda siyaasadeed ayaa hadda madmado ku jira ee waddanka Mareykanka madaxweynaha Soomaali Galbeed Mustafa Cakkar ayaa tusaalaha saddexaadii noo ah oo si dadban ula shaqeynayay odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda bariga Soomaaliland kuwaasi oo nabadgelyada iyo xasiloonida halkaasi ka jirta dhanka ahaa Mustafa Cakkar ayaa falkaasi uu ku kacay iyo calanka tawxiid kale oo uu ka hor yimid dartii waxa uu ku waayayaa jagadii uu hayay oo ahayd madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed haddaba maxay tahay cid kasta oo ka soo horjeesata calanka Soomaaliland sababta mustaqbalkeeda siyaasadeed u soo gabagaboobayo ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahab shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed